Wasaka iyo jawiga isu soo baxyada xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland ee doorashadoonka ah iyo magaalada Burco socod lug ah iyo boorar ay ku xardhan yihiin 13ka November doorasho iyo halku dhigyo kale oo la xiriira ayay siteen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cid iyo wadani mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliland xubna ka mid ah golaha deegaanka Burco iyo mudan kale ayaa kala hadlay barxadda hore ee xisbiga u cid ku leeyahay Burco kumanaan ka mid ah taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah ee Soomaaliland. Laakiin bayna one day intuu diktaatorku sharciga ku soo noqonayo intay doorashada la qabanayo cidina yeeli mayno waxa gobolka togdheer waxaan niga yahay waxbarasho meeru haysanna biyo meeru haysanna afad meeru haysanna wasiir meeru yimaada wax ila qabtaan waxaa soo dhandhaqaalaheed ay tahay gurtaan bay meel geysanayaan doorashadii waa nabadiin ba yeelayno sadda kabish halkaas ay rumaynayna waxaanu idiin sheegaynaa waanu ka takhasulsayna tigtaatagna waqtigii sulacay xisbiyaanu yeela miyuu nagu siyaali mayno doorashaynu dalana doorasho madaxweyne sidii dhibaanbuxu waa soconayaa maalin joojin mayno inta sharciga lagu soo noqonayo saasaynu banaan u banaanbaxaynaa muuse waxa uu leenay sharciga ku soo noqo sharciga ku soo noqo sharciga kama weyni aqbali mayno inaad kororsato aqbali mayno inaad xisbiyada aambustada aqbali mayno miyaynu yeelaa miyaynu yeelaa mudaharaadka miyaynu joojinaa allahu akbar allahu akbar doorasho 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 waxaynu doonaynaa in maanta uu soo bannaan baxnay inaynu wax weyn shucuurteenna ku muujinno hab salmiya oo dimuqraadiya oo aynu ku doonayno xuquuqdeenna aynu u leenahay waxa weeyaan doorashada waxaynu doonaynaa waa doorasho huma sidanno sidhi baanu sidannaa waxaynu leenahay ninka doorashada diidan baa nabadda diidan inagu nabadda waanu ilaalinaynaa doorasho diyaar ma u nahay ilaa 13ka November waynu taagnaanaynaa mudaharaadyadaasi waa mudaharaadyo socon doona haddii ilaahay ka dhigo ilaa iyo intaynu ku soo celinayno xukuumadda sharciga aynu ku soo celinayno waxaynu isticmaalaynaa awoodda shacbiga ayaynu isticmaalaynaa awoodda aynu leenahay ee sharciguna siiyey muuse biixi iyo maxamed kaahin beentaasi ayay ku koreen way ku weynaadeen beentaas siday u sheegayaan bay ku dhimanayaan iyadaana lagu soo xaadirinayaa insha allahu maalinta qiyaamana iyadaa lagu soo xaadirinaya annagu waxaan nahay haweenaha Soomaaliland dhalinyarta gobolka Jogdheer waxaan leenahay muuse bedelu waxaan doorasho ahayn nama marto doorasho waxaan ahay nama marto insha allah waxaan leenahay muuse biixi maxamed kaahin beentan iyo xamar baa loo socdaa iyo xamar baa laga yimi aad ka sheekaynaysaan beenta waan ka soo dhammaanay 13ka November bedelu waxaan doorasho ahayn ma jirto waxaan leenahay doorashaa na marta dhalinyarada Soomaaliland doorashaa na marta nama mara xamar baa laga yimi ciidan baa la keenay waxaas waa beentiini waana la bedelay sambeenta ilaa qiyaamaha doorashada idinkaa isku haya cid idinma hayso cid aad ka baryaysaan ma jirto waxaa loo baahan yahay inaad cagihiinna iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna ku doorataan mudaharaad samliya loo baahan yahay meheradaha iyo gaadiidkeenna iyo dadkeenna yaana isishiidin war ha la waantoobo doorasho saddex bilood bayna haddayn doonno halkaa fadhiyana inta doorasho dhacayso aynu ka doonaynaa xukuumadda wixii almuslimuun calaa shuruudihim baa la yidhi wixii aynu ku ballannay ee dastuurkeennu dhigayey wixii aynu dhigannay in la marmaro ayaynu ka rabnaa oo ugu horreyso waa doorashadu ugu horreyso doorashadu waxay noo asteysan 13ka November sidaa u soo bannaan baxdeen sidaa isbeddelka u doonaysaan waxaynu u baahannahay marmarsiya laynoo doonayaa shabaab baa soo galaa layna leeyahay
وإلينا أمان كان إلى لنا نبت قلية وين إنه إلى لنا سيسلمي أوتين كنا واغنية وين إنه مدهراتنا وحين لنا موسى شلي توان كتشعلين أنك كدورني لكن ما أنت وان كنا عني وأنا كبدلينا وأنا كلنا هاي وحيس كوسو بهان إلى موشيان أتكالا يا ديمقراطية دولة يا ربي تانكالا ما أنت وحن باهنا هاي وحن باهنا اسبدل تدحية طبق نوفمبر وين اسبدل وطك كدعا وين دورش كدعا وين اين سحرينا وحوالي موسى موسى اسبدل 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 صعوبة هنا يسوما وحنكو بدلنا فرتين عزينكو بدلنا فرتين فرتين عزينكو بدلنا تدحية طبق نوفمبر الله أكبر الله أكبر أنا لا أنا دورشو دورشو دبو بيجس مايا دكتاتر مايا كليجا هايستا مايا بغرتويا مايا سلطان مايا وحن دونا نصدح يا طبعا نوفمبر إن دورشة الله قبته بس بيا ده غرنا كم معارض كوا ديار ويا مظاهرات كوا سعنا يا إلا يا صدح يا طبعا نوفمبر سو ديار منين سو ديار منين سو هو قاسم ماينا مدحدين سو نبت قريضة إلى علين ماينو سو عيدا ماذا الله شغين ماينو وحين واسلمي نبت قلي وايا سلاسين وكوة لينا فهمي كي سحرسي بلوشة تي في برعو كفرحي إيل كاقا سحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland